ninkii iska lahaa ciidamada ka barbar dagaalamo kuwa ruushka wagner groupka ayaa la sheegay in la isku raacay inuu u ambabaxo dalkaa belaruush ay daris yihiin dowladda ruushka afhayeenka aqalka kriminalka dimitri baskof waxa uu sheegay inuugu dambeyn la gaaray heshiisu dhexdhexaadinayey madaxweynaha dalka belaruush alesandar lukashenko oo isagu a saaxiib dhow faladimir putin leeyahay waxa uu sheegay afayeenku heshiiskaa la wada gaaray inay qeyb ka tahay inaan la ciqaabi doonin gemi ahaanba ciidamadii soo raacay ninkaa ee qabsaday magaalada ruusto fondon maalinimadii shalay waxa uu sheegay ciidamada in loo cafiyey sababo la xiriiraa adeeggii hore dowladda ruushku ugu qabteen xilligii ay ka dagaalamayeen yukrain laguna abaalmariyey inaan wax maxkamada la saarin madaxweynaha dalka ruushka faladimir butiin hore waxa u ballanqaaday inuu dadkan maxkamadayn doono balse waxa uu sheegay afhayeenku in kadib markii madaxweynaha dalka belaruush uula hadlay uu ku qanacay faladimir putiin inaan loo baahnayn dhiig dambe u sii daata ninkan lagu magacaabo yafgani boroshofin ayaa maalinimadii shalay ahayd bilaabay inuu ka hor yimaado taliska ugu sarreeya ciidamada ruushka iyo wasaaradda gaashaandhigga oo undhawaalaba ku eedeynayey inay dhabarka ka keli jibiyaan ciidamadiisa sababna u ahaayeen in ciidan badan lagaga laayo dalka yukrain kadib markii ay siin waayeen wax xub ah oo ay ku dagaalamaan ciidamadiisu xilligaa wixii ka dambeeyeyna waxa uu cad ku maray inuu isagu ciqaabi doono wasiirka gaashaandhigga ee dalka ruushka sergishinhu iyo weliba taliyaha ugu sarreeya ciidamada maalinimadii shalay todobadii iyo barkii subaxnimona waxa uu sheegay ciidamadiisu inay la wareegeen magaalada rustof ondon oo ah magaalada uu ku yaallo saldhigga ugu weynee ciidamada degmada koonfureed ee dalka ruushka oo isagoo ah saldigaaad u qalabaysan oo ankay ay yaallaan madaxyo nugliyaarihi dowladda ruushkuna wax yar dabadeed waxay qabatay ciidamadeeda la dagaalankay argagixisadu inay soo qabtaan ninkan iyo ciidankaa uu sheegay inay yihiin shan iyo labaatanka kunee ka amar qaadanaya ninkan iyo ciidamadiisa ayaa waxay yihiin kuwo aan sooyaalkoodu qurux badnayn askartaa u dagaalantana waa maleeshiyaadaan tababar qabin xabsiyano laga soo daayey madaxweyne faladimir putin markii hore waxa uu ballan qaaday ninkan inuu ciqaabi doono iyo weliba shan iyo labaatanka kun ee askarta u ah xilligaasi dowladda ruushka ayaa la sheegay inay u haysatay arrintan inay ka dambeeyaan dowladaha reer galbeedka ah goordimbose waxaa la sheegay inay ogaadeen caro uu ninkan u carowday inuu ciidamadiisa gudaha dalka ruushka uu soo geliyey waxaase la ogaaday xilli dambe inaanu dowladaha reer galbeedka ka amar qaadanayn magaalada rustof ondon ayaa ku soo noqotay sideedii caadiga ahayd kadib markii ay ciidamadii halkaa gaaray ee kuwa wagner groupka ka tirsanaa iskaga baxeen dadka magaalada ayaa laamiyada isugu soo baxay iyagoo u dabaaldegaya arintan inkastoo la maqlayay rasaaska o goosa haddana ciidamadaasu waxay ahaayeen markay rasaastaa ridayeen kuwo sii socda waxayna dad badan u macnaystee rasaastaasu inay tahay mid maca salaamayn ah ma jiraan magaalada dad ku dhintay amaba ku dhaawacmay ciidamadaasuna si nabadgelya ayay magaalada iskaga baxeen kanu waa mid ka mida muuqaaladii warbaahintu ay soo bandhigtay xilligaay ciidamada wagner groupu iskaga baxayeen magaalada rusuf ondon waxaana inoo muuqda iyagoo qalabyadoodii waaweynaa kala baxaya magaalada dadkuna ay waddada iska taagan yihiin wax dhibaata a dadka uma geysan ciidamadaasu xilligai ay ka baxayeen magaalada fadhi ka dhacay qaramada midoobey ayaa ciidamada ruushka ka dagaalamaya dalka yukrain waxaa lagu daray liiska maxshoodayaasha qaramada midoobey ayaa sheegtay inay liiska ku dartay ciidamada ruushka kadib markay ku eedeysay ciidamadaas waddadan waxba galabsan inay ku laayeen gudaha dalka yukrain liiska maxshoodayaasha ayaa waxa uu yahay liis ay leedahay qaramada midoobey hadmana ay ku darto ciidamada dowladaha waaweyn oo aanay ciqaabi karin waxna ka qaban karin balse ay dowladaha adduunka u sheegto kuna qanciso inay ku darta liiska maxeshoodayaasha mucaaradka u dhashay dalka balaruush ee ku sugan dibadda dalka ayaa waxay sheegeen in ay dhowaantan bilaabayaan weerar militari ay ku qaadaan dalkooda iyo weliba dalka ruushka waxay sheegeen dadka belaruushiyiinta ee ku sugan qaaradda yurub midooda yurub iyo gaashaanbuurta natana ay taageeraan inay u baahan yihiin oybay ku dagaalamaan ninkan oo sheegtay inuu yahay afhayeenka gaashaandhigga ee dadyooga belaruushiyaanka ee ku sugan qaaradda yurub waxa uu sheegay haatan inuu ka dhiman yahay oo keliya hub la siiyo balse uu haystoo ciidamo ku filan oo doonaya dalkooda inay xoreeyaan dalka belaruush ayaa wixii ka dambeeyey kun iyo sagaal boqol iyo afar iyo sagaashankii waxaa ka talinayee ninka lagu magacaabo alesandar lushenko waa dal isagoo dhame hal madaxweyne yeeshay lana mid a sida dalka elitariya ee ku yaalla qaaradda madow ninkan ayaa waxaa lagu naanaysaa kaligi taliyihii ugu dambeeyay ee qaaradda yurub waana nin aada ugu dhow madaxweynaha dalka ruushka valadimir putiin oo isagu ah kan meesha ku haya ninkani waxa uu sheegay haatan inay jirto fursad aad u weyn waxa uu sheegay yurub iyaanku haddiiba ay caawiyaan in ciidamadiisa iyo ciidamada ninkan lagu magacaabo yafgeni berekshofin ee wagner groupku ay iskaashanayaan sidaana ay kula wareegayaan magaalada moscow ee caasimadda u aa dadka ruushka ah hadalkan ayaynu oran karnaa ninkani inuu riyooday xilli uu soo jeedo waana ninkaa isagu sheegay inuu ciidamo maleeshiyaad ah ku qabsan karayo magaalada moscow oo ay horey uga quusteen qabanna waayeen naaboliyon iyo weliba adalo fidler